السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن دا وضيال كسر دوادة تبنتين ورقة الصمالي دي عالم كوكوذي وقدم بي حساسي وعاد كلا سعطان هاگا ميديا وضو بدو قوا وين اي وركينا نذي كوكسو قدبين دونو ايا وحا كميدا فاهينا ديرا دا او لغه اللي يقرش عصب او بدباد قارن قيبتي دا لبعاد مقال دا مقدشو اي ديب وقسو وجهيهين China oo Soomaaliya garab istaagay iskana diiday in cunu qabteen hub la sii saaro xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka wado galmudug iyo odayaasha dhaqanka oo xalay la kulmay kooxda Daesh oo sheegtay weeraradii mataanaha ahaa ee ruuxay magaalada Kampala iyo madaxweyne Museveni oo soo saaray digniin aad u culus masuuliyiin ka tirsan Jubaland khilaaf ayaa ka dhex qarxay kaasi oo mid sharci ah lagu tilmaamay inuu salka ku hayo haddii ay tahay markii ugu horeeyso channel-keena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka fro like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin waa maalinimo arbaca taariikhdan waxay ku beegan tahay 17 bisha November sanadka 2022 waxaan ugu dagaalaynaa qaybaha hore ee warkeena xaaladda amaan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa marba marka ka dambeysa si xumaaneysa iyada oo ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya kuwooda sida gaarka u toobaran ee duufaan saacadii aynu ka soo gudubnay howlgallo muhiim ah ay ka sameeyeen gudaha caasimadda iyo dowladkaba laakiin nabadoon Maxamed Xasan Nuur oo si weyn looga yaqiinay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa kooxo hubaysan gurigiisa ay ku dhex dileen xilli uu kitaabka Qur'aanka Kariimka akhrisanayay faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil saacadii la soo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho kaasi oo loo geystay Allahow naxariistay nabadoon Maxamed Xasan Nuur oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xaafadda Jungle oo ka tirsan degmada Yaqshid kadib markii ay weerareen laba nin oo ku hubaysnaa bistoolado wararka ayaa sheegaya in ragga dilka fuliyay ay gudaha u galeen guriga nabadoonka isaga oo xilligaasi akhrisanayay Qur'aanka Kariimka kadibna ay toogteen sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka sidoo kale xogaha ayaa intaasi ku daraya in ragga dilka geystay ay si degdeg ah goobta uga baxsadeen kadib dhacdadaas waxaana goobta gaaray ciidan ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban sameeyay meedka marxuumka ayaa sidoo kale loo qaaday xarunta dambi baarista ee CID-da ee booliska Soomaaliyeed taasi oo haatan wada baaritaano dheeraad ah oo natiijadiisa aan la ogeyn sida uu noqon doono ilaa haatan lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa toogashada loo geysteen Nabadoon Maxamed Xasan oo caan ka ahaa xaafadda Jungle ee degmada Yaqshid waxaana dilkiisa uu qayb ka noqonayaa falal amni darri oo tusba xariga ka goostay u muuqda oo caasimadda kusii kordhaya Al-Shabaab ayaa inta badan looga bartay inay bartilmaameedsadaan odayaasha dhaqanka ee saameyn ku yeelan kara arrimaha doorashooyinka. Nabadoonka horey miyuu uga qayb galay doorashooyin mise hadda ayuu qorsheynayay faahfaahin intaas dhaafsiisan cid heshay ma jirto. Dowladda China ayaa waxa ay diiday go'aan ay qaramada midoobe ka qaadatay Soomaaliya oo la xiriira xagga cunuqabateynta iyadoo garab istaagtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid go'aankii uu shalay golaha ammaanka ee qaramada midoobay mar kale ku cusboonaysiiyey cunuqabateynta hubka ee tan iyo 1919-kii saaran Soomaaliya. Shiinaha ayaa ka dalbaday qaramada midoobay in cunuqabateyntan oo jirsatay ku dhawaad 30 sano laga dhigo mid shuruudo ku xiran oo Soomaaliya lagu qiimeeyo sida ay uga soo bixi lahayd balse aysan noqon mid iska socota oo sanad kasta la cusboonaysiiyo. Shiinaha ayaa ka baaqsaday codeyntii Isniintii aynu ka soo gudubnay waxaana wakiilka Beijing ee qaramada midoobay uu sheegay in golaha ammaanka uu ku guuldareystay inuu garowsado horumarka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo la wareegista amniga dalka. Wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya oo fadhiya qaramada midoobay Abubakar Daahir Cismaan ayaa sheegay in la dejiyo qaab dhismeed ka gudbis ah oo ay Soomaaliya ku dhaqmi doonto si ay uga hortagto in shuruudahaas oo dhan ay ka soo bixi weyso isla markaana cunuqabateynta sidii looga qaadi lahaa loo fududeeyo halkii lagu kordhin lahaa iyadoo aan wax su'aal la weydiin. Shiinaha ayaa dhanka kale su'aal ka keenay la dagaalanka burcadbadeedda Soomaalida iyadoo Beijing ay sheegtay in dalalka qaar ay la dagaalanka burcadbadeedka u adeegsanayaan dana ganacsi oo gaar ah. Wakiilka Shiinaha ayaa sheegay in badda Soomaaliya ay buuxaan ciidamo saa'id u hubaysan oo sheegtay inay ilaalinayaan maraakiibta hase yeeshee halis ku ah nolosha kalluumaysatada Soomaaliyeed. Raashiya ayaa sidoo kale ka baaqsatay codeynta iyada oo su'aal ka keentay sababta loogu daray
دلالك جبوتي إريتريا يدا أو حستي إن لبدا دل أيزن هادا كدب هاليسكو أهين نبدا عالمك لكن أرنتن لسياسة دينا يو وحانا دد بدن أو أرمها عنقبتين تسيدة ولا سعودي أي آمن سيهين نظامك أي وحكو سعودان إني تهي نظام لسياسة دينا يو عنقبتين تو أيزن أهين ميد نبدا عالمك أي تنجيسك أفريكا باللوغة فكرة يو ciidan ka badbaada qaran ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda in dib ay ugu soo laabtaan caasimadda Muqdisho iyadoo dhaqdhaqaaq culus ay bilaabeen golaha midowga musharaxiinta oo haatan ku baraarugay in madaxweyne Farmaajo uu isaga raaxaysanayo villada iyaguna dhibaatooyin ay wajahayaan doorashada dalka aysan ka dhicin Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee golaha midowga musharaxiinta ahna afayeenka golahaasi oo wareysi gaar ah siiyay idaacadda kulmiye ee fadhigeeda uu yahay Muqdisho ayaa sheegay in todoba xafiis doorashooyinka ay ka socon laayihiin shan waa kuwa maamul goboleedyada Puntland, Jubaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba maamulka Galmudug halka labada kale uu ku tilmaamay kan madaxweyne Farmaajo iyo kan ra'iisul wasaaraha oo dhammaantood uu ku eedeeyay in doorashada aysan daacad ka ahayn Daahir Maxamuud Geelle ayaa tilmaamay in hadii la gaaro 13ka bisha December ee sanadkan 2022ka oo ay doorashooyinka qabsoomi waayaan waa kuwa golaha shacabka inay dhisi doonaan golo loo dhan yahay oo dalka gaarsiiyo doorasho taasi oo ka dhigan dalal dhowr ah oo sidan oo kale la sameeyay sida dalka Liibiya iyo dalal kale oo dagaalo ay la dageen sida dalka Yemen waxaana uu tilmaamay in iyagu ay diyaar u yihiin badbaadinta dalka oo doorashada aysan ahaan karin mid hubanti la'aan ah oo cid kasta sida ay doonto ay u dhigto Daahir Maxamuud Geelle ayaa sidoo kale waxa uu si dadban u sheegay inay awood adeegsan karaan oo ay dib u soo celin karaan ciidanka badbaada qaran ciidanka badbaada qaran horaan markii ay soo galeen magaalada Muqdisho waxa ay in yar u jirsadeen madaxtooyada Soomaaliya caasimada ayaa kala go'day dagaalo ayaa dhacay oo askar ayaa ku dhimatay dad shacab ahna waxyeelo ay ka soo gaartay dad rayid ah ayaa guryahoodii ka barakacay baaqyo caalami ah ayaa yimid ra'iisul wasaaraha uu sameeyay dadaal xoogan ayaana u muuqday in uu qaboojiyay xiisada ciidankii badbaada qaran ay isaga baxeen caasimada Muqdisho qaarkood waxaa dhibaato loogu geystay sababtaas darteed saraakiishii hoggaaminaysay ciidankaasi laakiin inay soo laabtaan ciidankan ayaa loo arkaa in lagama maarmaan ay tahay maadaama madaxweyne Farmaajo loo arko inuu villa Soomaaliya isaga raaxaysanayo uu qaabilayo safiiro caalami ah safarro uu aadayo halka ay buuq iyo jahwareer ku jiraan guud ahaan golaha midowga musharaxiinta iyo mucaaradka siyaasadiisa naqdiya oo horaan ka hor yimid in muddo 2 sano ah loo meel mariyo si uu doorasho qof iyo cod u qabto laakiin waa laga diiday haddana 2 sano iyadoo uusan buuq gelin oo cidna weerar aysan ku soo qaadin ayuu madaxweynuhu qaatay sida ay aaminsan yihiin ciidanka badbaada qaran soo laabashadooda qaybtooda labaad waxay abuuri kartaa jahwareer aad u xoogan iyo in mar kale dagaal toos ah uu ka dhici karo caasimada iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka haba ugu horeeyaan labada shabeelle Villa Soomaaliya ma aysan sameynin wax ka jawaabis ah oo ah go'aanka ay wataan golaha midowga musharaxiinta ee golaha dowlad gaarsiinta dalka lagu dhisi doono golahaas xaggee ayuu ka shaqeyn doonaa sideese ku suurageli doontaa in golo noocan oo kale ah la hirgeliyo waa su'aalo isweydiin mudan oo weli aan faahfaahintooda bannaanka loo soo saarin wixii ku soo kordhase wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebo ka raali noqdo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug isagoo kala hadlay xaaladaha xasaasiga ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo xilligan sida ay muhiim u tahay in dhammaan odayaasha dhaqanka ay qayb weyn ka qaataan doorashada degdeg ah ee loo baahan yahay in dalka ay ka qabsoonto waa mid golaha shacabka oo dhowr jeer oo hore muddadii loogu talagalay dib u dhac ballaaran ay ku timid ra'iisul wasaaraha oo garabkiisa uu fadhiyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa waxay isla qaateen dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyadoo wasiirka koowaad ee dalka odayaasha dhaqanka uu sheegay door weyn inay ka qaadan karaan xilligan iyo doorashooyinka inay qabsoomaan baarlamaanka 12aad dhismihiisana iyaga loo dawa fariisan doono
مدعوينها دولد قبليت كقل مذوق أحمد عبدي كاري قرقور أيا دن كيسا شاقي إن دولد قبليت كيسا أو أوديار قروبي دورة شدح اللي بان نظر لغو دورة نيادو سمريب إيو مدى قال كايو كودي نوفمبر لبدا كون كوبي لباتن كايا مقالة دا مقدشة لغا دافري دورة شدح اللي بان نظر قلاها شعبكا كليا وحالة دورتي لبح اللي بان أو أقل كشعبكا كومتل هي قبلة دا وقوي لكن وحا موقنيسا إن لغا عبسي قبا دورة شدن إني دبا ديراتو تاسنا أي كنتو إن حالة دو أي نقطو ميد فراها كسي بحدا أو مربا مركا كدن بيسا دورة شد أي قارتو برتمها سند كان سوء دن إلا بدا كون يلا بي لباتن كا ugu dambeyntii faahfaahin dheeraad ah waxa laga heliyay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ruxay caasimada dalka Uganda ee Kampala iyadoo qaraxyadaas ay sheegatay kooxda Daacish saatee madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni hanjabaad ayuu soo saaray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa si caar leh uga hadlay labadii weerar ee ismidaaminta ahaa ee ka dhacay gudaha Kampala madaxweynaha Uganda ayaa ku hanjabay inay dawladdiisa qaadayso howlgallo sida uu sheegay lagu ciribtirayo kooxda Allied Democratic Force ADF magaceeda loo soo gaabiyo ADF oo xiriir la leh ururka isku magacaabay dawladda khilaafada Islaamka ayaa sheegtay qaraxyadii ka dhacay gudaha Kampala madaxweynaha ayaa maleeshiyaadkii weerarkaas fulisay ku tilmaamay doofaaro waana fal wuxuushinimo ah oo ay caadaysatay buu yiri kooxda argagixisada kooxdan ayaa tilmaamay ragis qarxiya in ay gudaha u geliyeen Uganda isla markaana sidaa howlgalka ay ku fuliyeen inka badan 30 qofood ayay dhaawacyo soo gaareen 6 ruuxna waa ay ku geeriyoodeen qaraxaasi oo intooda badan la sheegay in ay ahaayeen dad rayid ah gudaha waanaga inta 20na wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyay ee xasaasiga haga media ayaad kala socoteen intaan dib ugu kulmi doono wararkan ku xiga nabadgelyo